qoraal goordhow ka soo baxay dowladda federaalka ah ee soomaaliya ayaa looga hadlay howlgallada ka socda deegaanada maamullada galmudug iyo hirshabeelle kuwaasoo ay wadaan ciidamada xooga dalka iyo kuwa dadka deegaanka qoraalka kasoo baxay dowlada soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladdu ay soo bandhigtay magacyada saraakiisha iyo sidoo kale xubno ka tirsan al-shabaab kuwaasoo lagu dilay duqeymo iyo dagaalo ya toosa oo ka dhacay hirshabeelle iyo galmudug labadii bilood ee lasoo dhaafay galmudug haddaan ku horumarno dowladdu waxay sheegtay in sideed xubnood oo iskugu jira saraakiil saraakiil ku-xigeenno iyo sidoo kale mas-uuliyiin al-shabaab ah lagu dilay duqeymoyo dagaalo ka dhacay deegaanada maamulka galmudug dowladdu waxay sheegtay in khaliif gambe oo ah sargaal katirsan al-shabaab ahaana sargaalkii ugu qaabilsanaa deegaanada galmudug dhinaca jabhadaha lagu dilay weerar ka dhacay deegaanada maamulkaasi سلاد علي جدي وحواها نل سنة كم ده ها ها الله شيء إن لوجود لي دقيمة كان عيد يجا ندى ما ملك الجل مدق أول العلي قوليد عيال ديا إن سنة أبان دولي هي جبه ده ها الله شباب يدي يجا ندى الجل دو أي شيء إن لوجود لي هول سن محمود بشير موسى عيال الله إن سنة وها مدحي جبه ده ها الله شباب يجل مدق وحنا دو أي شيء إن لوجود لي هول سن showke cali dheeg waxaa la sheegay in la dilay xilli habeen ah wuxuuna ahaa ku-xigeenkii abaanduulaha jabhadaha al-shabaab ee deegaanada galmudug cali barre ayaa isna la sheegay inuu ahaa horjoogo koox ah oo kuwaas oo la sheegay inay ka barbar dagaalamayeen koox kale oo al-shabaab a waxaana la sheegay in isna uu ahaa sargaal sare islamarkaana lagu dila howlgal qorshaysan xasan oo isna magaciisa lagu soo koobay ayaa la sheegay inuu ahaa sargaal al-shabaab aad uga firfircoona waxaana la sheegay in dowladdu ay ku dishay howlgal qorshaisan xili habeen ah dhinaca deegaanada hirshabeelle dowladdu waxay sheegtay in kudhowaad koob iyo toban xubnood iyo kabadan baa lagu dilay weeraro iyo howlgallo qorshiysan oo ka dhacay deegaanada hirshabeelle xubnaha la dilay waxaa ugu tuhun weyn cabdulaahi ciilow oo oh, ahaa sargaal ka tirsan al-shabaab ah, al ahaana ku-xigeynkii howlgallada jabhadaha al-shabaab ah, al ee eh, de deegaanada hirshabeelle sidoo kale waxaa ah, howlgal lagu dilay sida dowladdu -do ay sheegtay سيدو كل <سؤال> دولدو وحي شيغتي إن هول غل قرشي سلوغو دلي نن مقعي سلوغو سو كوباي عصود وحالا شيغا إن واها ننكي سدحاد إي هذا ده وغابل سنا الشباب ديگا ند هير شبالي هول غل قرشي سن أيا إسنا لغو دلي عبد الله حسين أيا إسنا كمي ده داد كي لغو دلي هول غل قرشي سن وكاد عيد ديگا ند هير شبالي وانا مدحي قرحي ده الشباب ديگا ند مامل كاسي sayli cinin magaciisa lagu soo koobay ayaa dowladdu sheegtay inuu ahaa madaxii warbaahinta al-shabaab ee deegaanada hirshabeelle howlgal qorshiisan ayaa isna lagu dilay sidoo kale dowladdu waxay sheegtay in howlgal qorshiisan lagu dilay rag magacyadooda lagu kala sheegay bagaax iyo sidoo kale dabaashe waxaa la sheegay inay ahaayeen saraakiil sarsare oo ka tirsan al-shabaab waxaana lagu dilay howlgallo qorshaisan oo ka dhacay deegaanada hirshabeelle toddoba xubnood oo kale ah al-shabaab ayaa la sheegay in dowladdu ay ku disho howlgal qorshiisan sidae maanta lagu sheegay war kasoo baxay dowladda federaalka ah ee soomaaliya sidoo kale dowladdu waxay sheegtay inay baxsad yihiin ku dhowaad shan iyo toban xubnood oo ka tirsan al-shabaab kuwaasoo hadda laga baadi goobayo hirshabeeleyo galmudug qaarkood waxaa la sheegay inay dhaawac yihiin kana tirsan yihiin saraakiisha saree al-shabaab sidoo kale bayaanka dowladda ka soo baxay ayaa lagu sheegay in ku dhowaad kun lix boqol iyo conton al-shabaab ah lagu dilay howlgallo qorshaysan kuwaas oo ka kala dhacay hirshabeelle iyo galmudug sidoo kale dowladdu waxay sheegtay in kodhowaad shan boqol iyo konton al-shabaab ah dhaawacaan ay isku dileen sida lagu sheegay warka dawladda kasoo baxay